wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa waxa uu sheegay in ay sameynayaan xeer u gaar ah astaanta qaranka oo ay noqonayso xeerka astaanta qaranka. Arrintani ayaa timiday kadib markii la arkay in ay isticmaalaan qaar ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliland astaan qaldan oo aan tan qaranka Soomaaliland ahayn. Wasiirka ayaa sidaasi waxa uu sheegay xildhibaanada guddida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi. Waxa iyaduna dee khabiirada aan garanaysaan oo dhukroonna ka mida baa ka mid a oo isagu dee meelba kama eege maskaxda un ka soo saara waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aan weydiino. Waxaan soo wadnaa xeerar fara badan oo anaga tala siin doontaan oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaad eegtaan boorarka dalkeenna, magaalooyadeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% waxa laga yaabaa Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaabaa. Saa ogtiin dastuurkeenna wuxuu qoray afka koowaad waa afka Soomaaliga, kalabaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aan runtii iyadana idinla socodsiinaynaa halka waxa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaan eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas marka labada astaamoodna waxaan insha allahu golayaasha dhan waan geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya. Allahu akbar, feeraha kagama taallo, wax iska maxaa lahaa sanababa ku yaalla. Waa laba arrimood aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasi u badan yihiin khaldan. Taana insha allahu weyn.